tartanka horyaalada heerarka kala duwan ee heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee si tooska uga socda garoonka Hargeysa Stadium ayaa galay toddobaadkii labaad. Kulamo xiiso badan oo lagu furay ayaa kulanka ay wada ciyaareen kooxaha heerka labaad ee wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda waxbarashada. Kulankaasi ahaa kulan aad u xiiso badan oo labada kooxoodba kulamadoodii hore min saddex dhibcood ay soo qaateen iyagoo guulo muhiimana soo gaadhay. Kulankaasi ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay barbardhac labada kooxoodba ay kala qaybsadeen dhibcihii ciyaartaasi, iyagoo guud ahaanna dhibcahoogu uu noqday min afar dhibcood. Kulanka labaad ee xiisaha badnaa ee lagu furay lugta labaad amaba horyaalka toddobaadka labaad ee horyaalka koobaad ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa wada ciyaaray kooxaha ciidanka booliska iyo kooxda wasaaradda maaliyadda, labadan kooxood oo ah laba kooxood oo aada awooddoodu u adag tahay. Ciyaartooy aada u tayo fiicanna wata ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan. Kulankaasina waxa uu noqday kulan goolal badan layska dhaliyo, iyadoo wasaaradda maaliyadda haafkii horeba gool lagaga horreeyay ciidanka booliisku ay dhaliyeen. Goolkaasi ayaa haafkii hore lagu kala nastay. Haafkii dambe markii laysku soo noqday ayaa wasaaradda maaliyaddu laba gool ay ka daba keentay kooxda booliiska oo gool ku hogaaminaysay, taasina ay ka dhigtay laba gool iyo hal. Ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeeyey isbeddelle ay sameeyeen labada kooxoodba ayaa macalinka kooxda booliiska u suurta gashay inuu difaac saaro uu dhex keeno, daqiiqada gudahoodna uu ku keeno laba gool oo darandoor iyo ciyaartoyga Aamiin Xirsi uu halkaasi ka dhaliyey. Kulankaasina waxa uu ku soo gabagaboobay saddex gool iyo laba ay guusha ku raacday ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland, kooxdiisa kubadda cagta ee heerka koobaad. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Boos Mire, ayaa isagu goobtaasi ciyaartu intay socotay ka hadashay, ayaa ka warbixiyey tartankan xiisaha badan ay qabteen iyo sidoo kale tartanka horyaalka heerka koobaad ee gobolka Saaxir, gaar ahaan magaalada Barbara, inuu si toos ah u bilaabmayo. Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waxaa maanta farxad inoo ah iyadoo horyaalka uu wiigii dambe galay, sida ballanqaadku ahaa aan hore u sheegnay, dabaal xayaar ayaa bilahan oo dhan way ciyaartu way soconaysaa, si habsamina way u socotaa. Aada iyo aada baan u ammaanayaa maamulka wasaaradda, xidhiirka kubadda cagta iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda warfaafinta ee halkan ka tibinaya. Ciyaarta sida life-ka ah waxaan kaloo idiin sheegayaa in hore loo soo dhigay horyaalkii Berbere inuu bilaabmo si dhaqsaabisan horraanteeda, iyadoo xaalad gaar iyadu ku jirto kulaylo ah, intaanu kulaylaha noqon si ay u ciyaaraan. Iyadana waynu bilaabi doonaa dhammaan goboladuna si aasunba u sugiyaan, dhammaan waa laga wada bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay dhallinyarada waa sanadkii ciyaarahe, nin walooba waxba iskula harin. Labadan tiima ciyaar iyo maanta, iyana aada baan u hambalyeynayaa ciidanka booliska, tiimka ciidanka booliska iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay waynagaa la qabsanay ciyaarihii, waa kuwa ina mid wada disiplinka ku ciyaaraya, waa ka arbitrary ka ah atooraha boos. Sidaasaynu doonayna kusii ciyaarno kubaddu, waxaynu doonaynaa inay akhlaaqdeenna iyo balwadaha iyo waxaasoo dhaynaga joojiso. Dhammaan guul baan wada rajaynayaa waxda ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta iyo ciidanka booliska iyo dhammaan ciddii ka soo qayb gashay. Aada iyo aada baan mar labaad iyo mar saddexaad u tahniideynayaa. Waxaan kaloo tahniideynayaa madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo garbaxay yaraa inay hawshooda dhanka ka qaataan. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Fuad, isaguna goobtaasi ka hadlay, ayaa ka waramay maraaxilka kala duwan ay soo mareen ka xidhiidh ahaan iyo sidii ay u qaban lahaayeen tartankani horyaalada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo dalka oo dhan oo dhowaan ay ka bilaabayaan gobollada dalka. Walaal, maanta waxaa bilaabmay wareegii labaad ee horyaalka Somaliland League oo runtii horyaal aad u qiimo iyo qaayo badan ah. Taya ahaan ciyaarta maanta halkan runtii labada koox soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan bay ahayd. Waxaynu ognahay runtii gebi ahaanba horyaalkan inuu socon doono 18 ciyaarood ay koox waliba ciyaari doonto. Xilli ciyaareedkeennuna uu noqon doono runtii mid sanad walba ku jaango'an bisha labaad horyaalku inuu furmo, ilaa bisha 8-aadna uu inoo socon doono.
marka arintii waxaan leeyahay wareegii labaad si qiimo badan buu socdaa si qurux badan ayuu socdaa ilaa hadda aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa howlwadeennada xiriirka kubadda cagta iyo gebi ahaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha intaa kadib dee ciyaaraha horaa madaxweyneheenu u sheegay wuxuu yidhi haddii aynu maal gashan lahayn adduunka waxaynu u bandhignaa ayaynuba heli lahayn runtii waan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka siday uga go'an tahay in horyaaladani runtii waqtigooda ku qabsoomaan sannad walba dhallinyaradana runtii waxaynu u wada jeednaa dee in ay runtii hididiilo cusub u noqotay waxaan u maleya dalkeennu maanta dhallinyaradu dhallinyaro badanaan soo maray waxay kala taageerayeen maaliyadda iyo goodir niman runtii ciyaartooygii hore dalka rag badan oo halkan hadda ku soo marayna runtii ciyaartan si gooniyayba runtii u xiiseynayeen marka waxaan rabnaa keliya waxa weeye in aynu intaa uga sii dhowaano in ciyaaruhu noqdaan runtii mid dadku ku kala